Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Waxaan joogay airport-ka hooyaday rabay inaan soo booqdo oo muddo 2 bilood aan arkin waa u xiisay. Waxa jirtay ticket kadib maashiya faristay. Horta cabaara lay baaray ugu dambeyn waxa la yiraahday diyaaradaada 2 saac kadib ay baxaysaa halkaas ay fariiso. Nin oday oo meesha fadhiyay aad isoo fiirinaya anigana waa ka cabsaday. Haa, wuxuu igu yiri, raad dheeriso, haa, si xun aan ku dilaya, aqoon miyay leedahay dilaya ahay? Haa, anigana waxaad go'aansaday bal kursi dhinacaasa inaa fariisto. Haa, caawi ku dhamaato. Waxa iga qaadaysa male oday oo waayeelka ah. Meel kala soo fariistay, waxaad dareemay duqi inuu soo daba socdo wili. Ruheedda waxaan timaa bambas kale muxuu ahaa. Riyaahe, aniga horta aqoon miyay leedahay? Ha isoo daba galgalaysaa. Wah, ma wiilkaadii ah? Haa, waxaad go'aansaday bal musqusha inaa yara galo. Si aan u fahmo ninkan inuu soo daba galayo iyo in kale. Cabaara meesha istaagay uu soo fiirinayo. Haa, wuxuu igu hayay caawa. Oo ku dhammaatay yariisa hoosuu ka dhahay. Anigana waxaa dareemay ninkan inuu dili rabo oo mindiyo watay. Waxaa maqlay diyaaraddu waa diyaar ee soo qaata tikidiidiina dhammaan. Haa, waa inaa baxaa. Musqusha ku cararay xaaraa dhug soo sii. Duqe waaba kanaa. Arnio mucjisadan muxuu ahaa diyaaraddu ila soo koray. Hal meel uu ila fadhiyey. Oho, waryahe, xabaddaa wataa. Ku dhammaata caawo, kelyahaada ka ganacsanaya. Haa, aniga, ma iga qalaysi saaxiibo? Waa dunyay birina waa dhimane, haha. Ani waxaas niyo ma qoro kowde. Bye bye saaxiib. Hadda cabaar kadib baan ku tumayaa. Bis nina imaada meesha wuxuu ku yiri waraheedhe kursigayga ku fadhidaay kaka. Aniga ninka waxaa u sheegay ninkii meesha fadhiyey xabadu wati. Wuu idili rabay. Saas miya, ninkina booliisa loo sheegay, security-ga qabteen, waana la xiray. Haddaba ninkaas wuxuu ka soo baxay xabsiga. Dad badan uuna dilay. Habeenkaasna qorshihiisa wuxuu ahaa diyaaraddaas inuu afduubto, dad badanna inuu laayo. Waa uu ka badbaadnaba. Asxaabey layga saara, waana ku mahadsantiin daawashadeena. Xaaskayga u imaaday laabta geliyey.